waa qadiyad TV mabda'a loo aasaasay waa hayaanka doorashada in aysan ka dhicin mar kale god si loo helo shacabkana ay u xaqiiqsadaan hogaamiyaha dhabta ah ee dalka samata bixin karaya. Dal dunida dushiisa ka jira oo aan qadiyad lagu dhisin dunida ma jiraan. Dagaal sokaya hadduu dalka ka dhacay iyo hadduu ka soo dhacay isagoo ka madax bannaanaaday gumeystayaasha dalalkii ka midka ahaa ee ka madax bannaanaaday kulligood qadiyad iyo liberation iyo dagaal dhiig loo daadiyey ayay ku dhacday. Laakiinse dalalka horay u maday ee reer galbeedka waxaa ka tegay hayeyga loo yaqaana oo u heleen nasiib hogaaminta dhexda ah ee kaga tegay sharciga dhaxalka u ah ee dhowrka boqol oo sano gaaray. Ha yeeshee markaan annagu isku laabanay waxaad moodaa weli dhibaatada Soomaaliya ka jirta inay tahay shacabka Soomaaliyeed oon weli aan fahmin xaqiiqada gacantana aysan ku dhigin hoggaanka siyaasadda ee dalka. Waxa ay ka sugeen siyaasiyiin. Haddii aad fiiriso kooxda ugu sarreysa siyaasiyiinta iyo kuwa dowladda ka ahba inta madax soo martay 28 sano ee Soomaaliya dhammaantood ilaa 35 sanaba ama 32 sano dowlad la-aanta ah badankooda waxa ay yihiin kuwa intii xumeed u soo maray fiido hore oo labeyntii dalka iyo dadka eed moodaaba inay sagxadda ciidda ay xabadka ku hayaan intii xumeedna ay soo kormartay. Taasi oo micnaheeda ay tahay aas-aaska lasoo aas-aasay dowladnimadeenada ayaa xataa waxaa lagu soo aas-aasaa waxaa loo yaqaano inay qof walbaba uu keeno ninka qabiilkiisa u kala carara ugu dhibka badan ee uusan u dirsadeen waxaan uu leeyahay orod meeshaasi yaa kugu habboona aad. Haddaba haddii dantii guud loo soo wada diray dad noocaasa ah hogaamiyaha aa heli kartaana muxuu yahay? Dadka qaacidada siyaasadaha adduunka isticmaala ee ku dhigta cashirada loo yaqaano politician scientific waxaa la dhaxlaa qaacida la yiraahdo qoom balaas qadiyad igwal qaran. Marka qoomka la helo oo dadka laga wado ayaa loo sameeyaa qadiyad markaasaa qaranka la hela. Haddii aad isku daydo haddii kale kooxba mawjad ayay dhinac gurbaanka u tumaysaa weligoodna hal qabsanaya ma jirto. Waxa aynu kusoo gabagaboobaysaa wax kasta oo la dhisaba inuu sagxadda tago. Ha yeesho waxaan rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed inay soo yara kaceen aad moodo oo ay xabaashii qoorta ka soo dhiibteen bannaanka inay soo istaagaan waxa ugu dhiman wax yar oo haddii ay taladan qaataan ay dhab tahay inay Soomaaliya siyaasadooda gacanta u soo galayso oo ay mar damba kooxo isbahaysatay oo cusuriyiin iyo cuqdad iyo qabyaalad dilootay oo dictator ku haminaya damba kursigan inuusan haweysanin. Inta yareed aad diideen waxa ay dhacday inuu kursigii mar kale u ballaqnaado. Waana fursadaha aan haysano haddii xataa laba sano la dooranayo hogaamiyaha dhabta ee kursiga ku fariisto isagaa dadka ka keensanaya inay 10 sano ku hayaan iyo 20 sano hadduu la yimaado marankeedii una ula yimaado afkaarta iyo fishinka xambaari kara dalka ee cagaha u istaajin karaya qaran mar kale. Isku soo wada duub waxaan leeyahay shacabka soo baxay ee xabaasha ka soo baxay dib ha ugu laabanina korsiiba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku nool iska ilaaliya diasporahan dhammaantood dalka caruurtoodii iyo haweenkoodii xajisan kari waayey nin gurigiisiiba maamuli kari waayey oo gabdhihiisii iyo caruurtiisii dhammaantood ay dharaag wada isticmaalaan wax uu ku soo kordhinaya ma laha. Xaqiiqatan waxaa Soomaaliya hogaaminteeda keliya u fasaxan yahay ninka
dalka joogay ee dhibaatada la qaybsaday dadka iyo dadka. Sida haddaad fiiriso, inta badan Soomaalida hoggaankeeda iyo mustaqbalkaba Axmed Madoobe dalka kama bixin, Danina kama bixin, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif iyo Xasanna kama bixin. Taasi waxay ku tusaysaa weli laxjeclada dalka iyo mustaqbalka guud ee Soomaaliya inay ka fikiraan, halka kooxaha manaxayaasha ah ee baasaboorada ajaanibta wato ay doonayaan inay dalka lacag ka aruursadaan oo cidkanoo ku cunay ama ku ciideeyay. Waxaan leeyahay doorashadan waanu helaynaa hoggaanka dhabta ah. Xabaasha ka soo baxdeen inta qaarka dambana kala soo baxa oo shacabka Soomaaliyeed waa inaad xoogga saartaan sidii hoggaan fiican loo heli lahaa, maadaama hadday dadkii aad ku khasabteen inuu sharciga loo waa dadaalkii ballaaraa ee aad qaadeen ee aad ku muujiseen dastuurka iyo sharciga. Kooxaha ku xadgudbinaya ee maafiyada, cuqdada iyo qabyaaladda isku bahaysateen aad gaashaanka ku dhufateen. Taariikhdu way xusi doontaa wariyaashii ka qayb qaatay dadaalkii dimuqraadiyadda iyo dastuurka oo la taago, iyo in laga hortago qabyaaladda kooxaha isu banaystay ee aad moodo kooxo kasta oo cuqdadaysan, laamaha cuqdadaysan ee qabiilada yaryar ee isku tegaya isbahaystay ee tararta dalka ka tuuri lahaa. Haddaba waxay xasi doontaa dadka aniga aan ka mid ka ahay iyo dadka kale. Waxaan idinku bishaaraynayaa wuu soo laabtay wiilkii lama arkaan ee sirdoonka shanta Soomaaliyeed. waxaana idin furay barnaamij cajiiba oo la yiraahdo Qadiya TV YouTube ka qayb qaado. waa shanta Soomaali. waxaan doonaynaa inaan hogaamiye caadila aanu helo dalkana dimuqraadiyad ay ninkii ku habboona oo kursiga ku fadhiisto. waxaana astaan noqon doonta heesta Xasan Aadan Samatar oo aan ku furi doono kuna xiri doono oo ah waa idin dhaliilay dad yahow wax qabsada habeen iyo maalin ayaan idin leeyahay. dhalinyarada ka badan 80% ee Soomaaliya ku sugan ee darbiyada jiifto. waxaan leeyahay u kaca sinaan, cadaalad iyo Soomaalinimo. odayaasha 50 jirada ah ee idinku soo duulay ee wiilashoodii jaamacadaha qaaliga u dhiganayaan, dhegta dhiigga ha loo daro oo hana dhaafaano. kacdoon ayaana lagu bedeli karaa heerka markuu dalka gaaro. waxa aan idinkugu baaqaynaa wuxuu yahay kacdoon ka dhan ah odayaashan diyaasburaha ah ee maafiyada ee caruuradoodii iyo haweenkoodii hiisan kari waaye, ee xaaraanta iyo xalaasha iyo fisqiga iyo tumashada baday magaalada Muqdisho. waxaan leeyahay mar kaleeto ku soo biir TV-ga cusub ee Qadiyada TV. allaa weyn ninkii aaminaa awood leh. waxaan idinku yaboohayo waa kitaabka Ilaahay. waxaana idinku yaboohaynaa Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan, shisheeye diid, qabyaaladiid iyo shanta Soomaaliya. waxaana astaan oo idinkaga tegaynaa insha Allahu tacaala heestaasan ku furno kuna soo xiro si aad u ogaato wacyigelinta inay adiga ku anfacayso oo ay tahay adiga wax noqon waan ku dhaliilnay. dhalinyaro waa idin dhaliilay ee wax noqda idinka dalka hanta waan tahaystii.
Ani